aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay anaa waliga hiiraan meel la ka tegay sababta ay keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horeeyay oo i doortay waxay ugu badnaaree hiiraan especially sidii xildhibaan maxamed uu sheegayay reer buula barde marka codkii la isiiyey waa anigaan maanta ku taagan waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meesha ka soo jeeday waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo haweenka soomaaliyeed aa u jeedeen waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadannay dirayskii macawisley aa u jeedeen markaan qaadanaynay maahayn nagu sawir waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahay kaamirooyin loola soo istaaga sidaa la hadligeed ma aysan hayn nagu sawir waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay waxaanu u istaagnayn maahayn abaaro maahayn meelo kale waxay ahayd askarta hadday macawisley tahay iyo haddii ay yihiin maxaa la dhahaa ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaaye ahayd waxaa u taagnayn midda labaad aan rabnay inaa idiin sheegno waxay tahay anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka waxaan aad ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay macalimo labada xildhibaan abdhowraha waxaan rabaa inaa inta ka caddeeyo haddaan nahay baarlamaanka 300 ama senatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane inta uu socdo dagaalku inaan u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg sababta guddoomiyaha jira xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baaskarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas inayna soo garab istaagaan hadday sannad socoto iyo hadday lix bilood socotoba baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagan nahay wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo tv-ga iga arki doona gabdhaha reer hiiraan ee jooga yurub oo jooga north america oo jooga carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan hiiraan waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta especially aniga waxaan ka imaaday maraykanka minneapolis way wada maqlayaan gabdhaha reer minneapolis oo reer hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa inaan inta magacyadooda ka sheegsheega ma rabo sababto aad bay u badan yihiin inay istaagaan inay lacag aruuriyaan inay akaan furaan waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogola jagooyin laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idan ka noqon doono hadday dhaqaale tahay hadday garab istaagtaa waxaan inta rabaa inaan uga mahadceliyo laba xildhibaan aan aad ula diriri jiray oo laba gabdhood soo bedelay maanta way joogaan labadaa xildhibaan diraiskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada xildhibaan maxamed laba xildhibaan maxamed maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn annaga cuqdad baan u qabnay waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha laakiin laba maxamedoo waa idiin mahadcelinayaa doorashadaydi garabkaygay taagnaayeen anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baaskarayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka hiiraan waxaa ogaataan reer hiiraan inaad nasiib badan tihiin inaad magac leedihiin weligayba ani maqli jiray dadka ugu geesisan baa ka dhashay ama madaxweyneyaal ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyeyaal laakiin ani waxaan qirayaa inaad noqoteen soomaaliya qolada ugu horreysay oo u istaagay dagaalkan waxaa laydinka sheegay washington d c waa u jeedeen inay maraykan lasoo saaray magiciina beledweyne hiiraan laydinka lahaa marka sidaa la hadligeed waxaad noqonaysaan inaa calaacalka iska daysaan intaa wax ka noqdeen iyo intaa wax ka noqdeen wax idin gaaraya ma leh idinkaa istaagteen qarash baa laydin garab taagan yahay cunnadii baa laydinla garab taagan yahay daawaa laydinla garab taagan yahay horta waxaa ka walwashaayaysa jirin waa nasiib badan tihiin laakiin qalbigiina u sheega
intii na taagan waxa ayaan darro ku dhacday oo nasiib darro ku dhacday kuwa ku jira oo la leenaya xabada la galiyo laakin ani waa hubaa inay meesha ugu xurmo badan ay noqon doonto waxaan rajaynayaa aanu direyska dhigay oo dirac wato inay idii imaado marka labaad.